madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaee hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedkan yuusuf axmed hagar dabageed ayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka iiraan waxa uu ku guddoomiyey kulan looga hadlay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan hirshabeelle gaar ahaana magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya kulankan ayaa inta uu socday waxaa xaadir ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwa ka howlgala gobolka iiraan waxaana sidaasi oo kale ku wehelinayay kulankan saraakiisha ciidamada midowda afrika ee amisom gaar ahaana kuwa dowladaha etoobiya iyo jabuuti ee sektarka afraad ee ku sugan gobolka iiraan kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta buliiska gobolka iiraan korneel isaaq cali oo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankan looga hadlay ka dhacay shir uu shirguddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed shirkaas oo looga hadlayay amniga magaalada iyo guud ahaan dowlad goboleedka hirshabeelle sidaad la socotaanba soomaaliya waxaa ka jira ama ka socda doorashooyinkii baarlamaanka kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose hadda rajaynayno waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaargarow ku saabsan arrimahaas amnigooda sidii loo hagaajin lahaa shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyuu daarnaa waxaana ka wada qayb galay ciidamada dhammaan ciidamada soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida iyo ciidanka amisom sector four saraakiisha ugu sii sarraysay shirkaas waxaa aad loogu falanqeeyey shalina wuu dhacay maantana wuu dhacay waxaa aad loogu falanqeeyey sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada beledweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan runtii meel fiican ayaana la dhigay insha allahu tacaala awal markii hore magaalada amnigeeda uu iska wanaagsanaa wax dhibaataa kama jirin haddana waxaan go'aansannay ama ay tahayba in aanu amnigaas hagaajino si boqolkiiba boqol ah arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa amisom iyo kuwa soomaaliyeedba si wada jira ay u wada qaban doonaan hadduu la hadno shacabka reer hiiraan ama shacabka beledweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugadda amniga maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan caawiyaan ciidamada cumar guxuur baahinta city